waa iskuulka Bright Grammar International School oo u shaqeeya si ka duwan iskuulada ku yaala magaalada caasimadda ay Muqdisho, kaasi oo caruurtu wax ku baraya manhajkii ugu dambeeyay. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Welcome to Bright Grammar International School. My name is Adil Mohammed and I'm in P4. Thank you. Bright Grammar is the best school made in Somalia. Qaybaha waxbarasho ee iskuulka waxa uu ka kooban yahay 3 kuwa oo kala ah qaybta quraan xifdinta iyo xanaanada caruurta, qaybta dugsiga hoose iyo dhexe, iyo qaybta dugsiga sare. هذا القرآن بأيدينا هذا القرآن بأيدينا نور في الظلمة يهدينا كلمات وعيرنا نزلت تسلح دنيانا والدين. Bright Grammar International School waa iskuul u shaqeeya sidii iskuulada caalamka oo kale, iyadoo caruurta halkan ka dhigata ay helayaan xanaano dhameystiran iyo agab ay ku ciyaaraan. Marka aad ku sugan tahay iskuulka dhexdiisa, waxay indhahaagu qabanayaan caruurta ugu yaryar ee dhigata qaarkood oo isku dayaya inay ku hadlaan luqadda Ingiriiska. I love my school. To Bright Grammar International Schools, we have the best teacher who are so loving. In Bright Grammar, I hope my future will be bright. Thank you for listening. My name is Muniba. I go to Bright Grammar International School. I am in primary 4. Let me take you through the activities that are done every day. Welcome. My name is Admini Muhammad Idle. I am in primary 4. I go to Bright Grammar International Schools. I am a little Muslim, alhamdulillah. I believe in Allah and Rasulullah. Quran is my God and Sunnah is my way. I will be humble and faithful to Allah every day. I am a little Muslim, alhamdulillah. I love to pray my salat, Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib and Isha. I pray salat 5 times a day. Naima Muhyiddin Ali waa maamulaha iskuulka Bright Grammar. Waxay inooga warbixinaysaa waxyaabaha uu qabto iskuulka iyo waxa ay kaga duwan yihiin iskuulada kale ee caasimada. Magacaygu waa Naciim Muxudin, waxaan ahay head teacher Bright Grammar International School. Iskuulka waxaa la furay 2019. Iskuulka wuxuu qabtaa qaybo kala duwan oo waxbarashada, qayb quraana leenahay, xanaano iyo iskuulka hoose dhexe iskugu jira. Sodan waxbarashadeena waxay bilaabataa maalin walbo sabti ilaa arbaco, soo subaxdigii ayaa la soo galaa ilaa galabtigii, soo qaybo kala duwana leenahay. Iskuulkeena wuxuu iskuulada kale kaga duwan yahay waxbarasho tayo leh, soo waxbarashadeena aad tayo u leedahay. Sodan waxaan kaga duwanahay sidoo kaleeto wuxuu ku baxaa English to English, soo marka laga reebo maadooyinka qaar sida Soomaaliga iyo tarbiyada Carabiga. So then in lixdii biloodna mar waxaan sameynaa exam aan la qaadanayno sida iskuulada caalamiga sida Kenya, Uganda iyo meelo kale oo banaanka ka baxsan Soomaaliya. Macallimiinta iskuulkan wax ka dhigta waa kuwa u diyaarsan baridda caruurta, iyaga oo kuwa ugu badanna ay yihiin ajaanib, taasi oo u fududeysa in caruurta halkan dhigata ay luqadda Ingiriiska ku wada hadlaan. Bright Grammar International School waxaa wax ka barata caruur aad u badan. Saacadaha ay joogaan iskuulka ayaa ah 12:00 subaxnimo ilaa 5:00 galabnimo, iyo galabkii mid waliba gurigiisa la geynayo, kuwaas oo lagu qaadayo basaska u gaarka ah iskuulka. My love to, my respect and my honor to, who should I give my mind to? After Allah and Rasulullah. في اسمان عبد الله شبل تي في مقدشو سي اد اوغو اديغاتو بريمير وولد كليا تابو باتن كبي كو ادي كاميرا دا كيو ار كا غوبتا اد واخ كا ايبسانيسو غلي لاقتا يا فافاهين كوبان تابو نيكست كديمنا كونفيرم اوغو دمبينتينا غلي ام بين كاغا سي اد او دمهيسو ايبسشدا بريمير وولد wa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.